أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقو عصوب تاي مع السند حوق حساسية مدهوينة وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أو سيهو سيؤبيعين يشيدال كدال كيس لمركاز سينا حراش حوقان كوهيا سند كان اللحظان اللح برسنتي دولة ده أفريكا يا كقيب قليا إسكو إماتين كهالك أفرتان يشان وزير إيهو قامي يالكالي أو دولة ده كالسعودة أي حاضر الدونان دبي دالكاس إسكو تاق إمارات كعربتا سيدا أي ورباهين تهوري أدعوى عدي سيدي دي لباتان كي أكتوبر لوكوني كوي لباتان كدولة ده صوماليا يا كقيب قليسا شركة تضبات كالشدال كأفريكا كاس أو مانتاكو بيغان سيدي ده إلا كو إيتوان كبشا نوفمبر كدعي دونة دالك إسكو تاق إمارات كعربتا مدشاني او كل من دون تودمت دور اهي او دعا قارد دا شركدو عالمي اهداد مالغشيال اه ايو شركدها سليد دا دوفيا ايو ودن كستا حق اللي يهي انو صوبان ديگو سليد دا ايو غاز كا او هايستو اي ايب كا او اه صوماليا وحاك غيب كلا ايو وفدي اوهو قامين ايو وزير كا وزارة دا بدرول كا ايو معدن تا عبد الرشيد محمد احمد اسلام مركاسنا ايو حبنا كيهين اغاسي مهجود اي وزارة دا ايو معموله قود اي هيا دا شدال كا صوماليا كوحدة فرماجة هوري وحا لوغو ايديجي ان اي جوب كودا كشبتين ملايين دولار او لغا سوقادي شركدا لو صحيحي رقصدها بارشتا شدالكا اي بدا صوماليا وزارة دا بدرولك يمعدن تا سده فوران اما ايسان عدينين قرشاها سعودال كودا ايو حوغاها لحديدا قيراتكا اي لوداجي دونان شركدها عالميقا اه ايو مالقشد ياشاكا قيبقال ايا شركاسي talaabadan oo aan si buuxda loo cadeynin waxaa loo fasiran karaa boob hanti qaran iyadoo laga duulayo marxaladda doorashooyinka iyo kala guurka lagu jiro sidoo kale daahfurnaan la'aanta talaabadan oo aan si buuxda loo cadeyn waxaa loo fasiran karaa boob hanti qaran iyadoo laga duulayo marxaladda doorashada iyo kala guurka lagu jiro sidoo kale daahfurnaan la'aantu waxay ay dhaawici kartaa dadaalkii iyo heshiiskii geeddi-socodka deyn cafinta ee Soomaaliya la gashay hay'adda lacagta adduunka si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo tiimkiisa halkaasii xaraash xoogan ayay ku sameyn doonaan lacagahaasi halkaasii ka soo gala waxa uu doonayaa in uu doorashada ku gato isla markaasina oo kursiga ku soo laabto 4 sano oo kale dhinaca kale taliye Cabdi Xasan Xijaar oo go'aan culus ka soo saaray muuqaalada TikTok taliye ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa si adag uga hadlay muuqaalada anshax xumada ah ee lagu baahiyo baraha bulshada gaar ahaan TikTok iyo burcada dhaca ka geysta degmooyinka magaalada Muqdisho kadib kulan uu la yeeshay taliyaasha booliska gobolka Banaadir taliye Xijaar ayaa ugu horeyntii sheegay in muddooyinkii dambe ay aad u soo bateen burcada dhaca ka geysta magaalada Muqdisho kuwaasi oo dadka shacabka ahi ka furta taleefannada iyo agabkooda gaarka ah isagoo ballan qaaday in tallaabo degdeg ahi laga qaadi doono dadka falkaasi ku kaca sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay muuqaalada anshaxa wax u dhibaya ee lagu baahiyo baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok oo carabka uu ku dhuftay isagoo ku amray saraakiisha ciidanka booliiska inay wax ka qabtaan dadka muuqaalada anshax xumada ahi ku soo bandhiga aaladda TikTok kulanka ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxaa shirgudoominaya taliyaha ciidanka booliiska General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar wuxuuna sheegay markii uu ka warbixinayay in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo sii adkeyn lahaa amniga caasimada Muqdisho taliyaha ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay muujiyeen dadaallo xoog leh taas oo suuragelisay in wax badan ay iska bedeleen ammaanka magaalada Muqdisho isagoo ballan qaaday inay sii adkeyn doonaan ammaanka xilligan kala guurka ahi ee dalka uu ku jiro xaalad doorasho si kastaba ha ahaatee digniin culus ayuu ka soo diray dadka muuqaalada TikTok anshax xumada ay ku duuba gaar ahaan dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho saraakiisha ka howlgasha magaalada Muqdisho ayuu amar buuxda siiyey in ay gabi ahaanba soo qabtaan gabdhaha isku qaawiya TikTok isla markaasina baraha bulshada lagu faafiyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dagaal qasaare geystay oo ka dhacay caasimada Garoowe ee maamulkaasi Puntland Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ka hadlay arinta xildhibaan sakariye aan ku horreeyay israasaasayn u dhexaysa ilaalada madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaashi ciidamo ka tirsan ilaalada waddooyinka ee taraafikada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland xiisadaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagnay Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo farageliyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani rasaasta ayaa ka dambeysay kadib markii muran ka dhashay gaari laga xareeyay ciidanka madaxweyne ku xigeenka ee maamulka Puntland taasi ayaa keentay in labada ciidan ay isu dhacaan inta la xaqiijiyay hal askari oo ka tirsan booliiska Puntland ayaa ku dhintay halka mid kalena uu ku dhaawacmay magaalada Garoowe waxaa sidaan oo kale dhowr jeer uga dhacay falal amni darro ah oo u dhexeeya ciidamada Puntland
waxa xusid mudan in sidoo kale askarta ay dileen dad shacab ah kadib markii ay haleeshay xabado ay ridayeen labada ciidan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa faraha la gashay madaxtooyada Puntland, isla markaasina madaxweyne ku-xigeenka Axmed Garaash ayaa iminka la sheegaya in uusan weli ka hadlin arrintii halkaasi ka dhacday. Dhinaca kale, siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta soo saaray dalab xasaasi ah kadib isku daygii dil ee uu xalay ka badbaaday ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq, isaga oo soo jeediyey in si weyn loo baaro diyaaradaha droniska ah ee dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in isku daygii dil ee ra'iisul wasaare Ciraaq loo adeegsaday daroon qarax loogu soo xiray, sidaa daraaddeedna uu ku talinayo in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay yihiin diyaaradaha lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay-adaha iyo dowladaha waaweyn ee Soomaaliya haatan ka caawiya ammaanka inay laamaha amniga ku gacan siiyaan baaritaanka diyaaradahaasi. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi ku daray inay muhiim tahay in la ogaado halka ay ku socdeen diyaaradahaasi iyo ujeeddada laga lahaa. Diyaaradaha droniska ah ee lagu qabtay garoonka Aden Cadde oo gaaraya ilaa 6 diyaarad ayaa waxaa dalka keenay, sida uu sheegay xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ka tirsan golaha shacabka federaalka Soomaaliya, isaga oo ujeeddada uu u keenay ku sheegay inuu ku waraabinayo beeraha, sidoo kalena uu kula dagaalamayo ayaxa, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waxaa walaac xooggan ka muujiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble iyo wakiilka qaramada midoobay James Swam oo ka wada hadlay doorashooyinka qaranka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliya James Swam oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka. Ra'iisul wasaare Roble iyo James Swam ayaa isla gartay sida ay muhiim u tahay in la dadajiyo howlaha doorashooyinka, waxaana kulanka ku wehlinayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horay ugu booriyay dowlad goboleedyadu in ay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa iminka culays xooggan ku saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka in sanadkan inta uusan dhammaan la soo gabagabeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee soo fadhiisan doono filla Soomaaliya. Daawadayaasha ku xiran calansida media, waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyey kiiska Igraan Tahaliil. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in muddo ahay wacad ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo, kiiskii gebi ahaanba waa u duugmay. Sidoo kale, doorashada boobka ah ee Somaliland, kursiga lagu haysta Mahdi Guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo, farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya miyay boobi doonaan? Maxaa ku dhacay midowga musharaxiinta mucaaradka? Fadlan ra'yigaaga soo dhiiba 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calansida media, kadib nasiib haddaad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calansida media. Adinka ayaan idiin shaqaynaynaa, codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay. Fadlan nala joog. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.